magacayga waa Paul Marino ama naanees ahaan geedi raagi rooble ninkii igu bixiyay oo magaciisu waa Islaaw Xasan Guuleed isoo wardiye ah isbitaalka oo nin fiican buu ahaa Allah ugu naxariisto oo kooxaheena isbitaalka degmada Buulbarti aan ka shaqayn jirnay waqtigii 86 iyo 89 reer Buulbarti oo dhab ah oo run ah anigana nin Mareykan aan ahay oo 3 sano bis baan joogay sidii maxmaas Soomaali oo ay yiraahdeen baqal fardo la daaqaya fars bay ismooda markaan arko dad badan oo dadaalayaan in dib u dhiska isbitaalka Buulbarti ay sameynayaan aad baan u farasanahay runtii waxaan xusuustay niman xamaali ah oo shaqaynayay xamar ayaga way heesayeen markay shaqaynayeen waxay yiraahdeen quraansho ururte bula waajita quraansho ururte bula waajita saas bay yiraahdeen oo waana arki jiray quraansho bula jiidaya indhahayga waa ka arki waana run waa sida far kaliya fool ma dhaqdo marka waqtiga gaabnaa oo 3 sano oo aan reer Buulay baan ahaa dadka aad bay noo soo dhaweyn jireen runtii hal mar ana geel baan cabay mar laba ma cabay waa ogahay idinku waxaad qabtiin caafimaad inay tahay laakiin anigoo shuban bis waa dib marka inkastoo Buulbarti waa magaalo yar waa dadka oo reer Buulbarti ah waa dad wanaagsan oo caan ah dadka qaar waxay u mareeyeen inaan ahay barwaani marka marmar mahmaa barwaani waan tuuray mid oo la dhaho sidaad u baranaysaa luug marow laazim laamiga ku qaadaya marka Ahmed Ali Hayli Allah u naxariisto soo reer Buulbarti ah isaga macallin uu noo ahaa hogaamiye iyo walaalkeen buu ahaan jiray oo wax badan buu noo sharaxay ku saabsan heesaha iyo sheekooyin iyo mahmaayo iyo dhaqanka Soomaali oo mar labadeena waa isla soconay Buulbarti nin baa noo soo yeeray wuxuu yiri war Ahmedow war ninkan Mareykanka hadduu af Soomaali hadduu yaqaan hadalkan ha fasiro markaas waxaan is iri waa ogahay wuxuu dhaxi doona cagta wax ka day waa sahal waay markaas wuxuu yiri mataqaan wuxuu yiri okay wargeediyo dageyso kan ka fasir wax aanan oran waan iri oran maayo wax aan iri ma oran maayo igu yeera ninkii yiri waa tiri wax aanan oran aan iri u yiri ha yiraahdo waa wareeray oo marka Ahmed waxa uu dhahay lahaa mahmaadi aabo kan yar iga eliyo kan weyn igu soo day waa sida tan Soomaalideyni haddii ay siinahatay Soomaalideyni haddii ay siinahatay waa subax wanaagsane calankana salaama nin lagu sahdo ha seexan hilbaasita ha seexan nin lagu sahdo ha seexan hilbaasita ha seexan ha seexan soo jeedo si weyn u feejigno marka heeskan inoo baray marka waa sidii heesta Soomaali kale oo maar hore markaad Soomaali joogay Ahmed uu noo baray waa geed harkii waa labada gelin godorkii waa dada kala guurey balgarooso hadalkaas sida goodir xeregalay u gooxay golaheena sharafta leh u gooxay
maku gaaray hadal go'aasho guul laguma ware gogosane gogosane hogaanta ho marka hadalkayga waan sii gabagabeynayaa waxaa la dhahaa hadal badan haan ma buushee nabad geliyo